سومالي جاز موسيق ناكتي ugu horeysay aan aha waddanka markuu burburay anigoo markaas Yurub ka laabtay 89kii ee showgaygu ugu dambeeyay Djibouti aan ka dhigay 89kii maxaa la yiraahaa ee 90kii markii aan tagay xamar ee 90kii qabtii ay ugu dhacday iyo boorsooyinkayga xirxiran yihiin dabeytana waxa weey anigana kartideeda uga dabaashay sheekadaas aniga ee profession kale to aan lahayn ma jirin fanaanad baan ahaa wan 7 months aan adduunka oo dhan Afrika oo dhan ka dhaxeeyay Ethiopia Djibouti maxaa la yiraahaa ay sheeg ee hoon Afrika oo dhan aan soo wada maray magacaygu waxa la yiraahaa Maryan Mursal Ciise aan la yiraahaa ilaa waxaan baa dhiiga iiga jiray anigoo gurigeena jooga aniga aan 14 jir ahay wiilal muusika ku tuman iyo guri ayaa la iga hor dhaqaajin waayay dabeytana marbkaasi ii yeereen oo ay dhaheen soo gal gabar yahay markaas aan soo galay ma heesi kartaa ay dhaheen waxaan waa isku dayaya marka waa u soo galay hees oo wixii ii tuman ahay looyinka hore ah hello hello lila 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 aanu jirgo heestaasi ahayd marka waan qaaday markaas waxay yiraahdeen perfect ayaa tahay ka warna hadaan night club nigala heystay oo right aan dhahay marka aniga already waa ka hees jiray ciyaarihii ugu dambeeyayna meeshaasaan ka bartay oo ay markaasi la ciyaari jiray rock and roll twist again cha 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 marengo everything ma hadda waxa way ciyaarihii dansiga aan iqiinay markaan dhageysto dansiga oo ku ciyaari jiray Etta James Elvis Presley Nick Indolka ahaa iyo Ray Charles hadda markii aniga aan night club ahaa oo jazz music oo laga ciyaaray night clubkii markii dambe heesaskani rhythmkoodii iyo waxaan isku fiiriyay iyo rhythmkii kale oo westernka Somali jazz music naagtii ugu horeysay aan ahaa ayaa waxa la yiri madaxweynaha ku cayday shaqadii baa la iga saaray si xun baa la ii galay film success sameysaa la yiri aniga profession kale to aan lahayn ma jirin fanaanad baan ahaa dabeytana waxa weeye anigana kartideeda uga dabaashay sheekadaas waxa weeye profession kale ii raacay wuxuu ahaa inaan darawal ahaa baabuurkaygii aan taxi ka dhigtay first taxi driver oo Soomaali aan noqday habeenkiina waxaan wadi jiray iska roga baabuur oo anigu aan leeyahay maalintii dhan waxaan wadi jiray taxiga maxaa la yiraahaa 90kii qabtii ay ugu dhacday iyadoo boorsooyinkayga xirxiran yihiin wan 7 months aan adduunka oo dhan Afrika oo dhan ka dhaxeeyay Ethiopia Djibouti hoon Afrika oo dhan aan soo wada maray ma laga sheekeyn karo heestaydan ka sameeyay markaasaan ugu heesay markaasaan maxaa la yiraahdaa lacag bay xataa i siiyeen kaamkan ka tirsanaa aniga markaas anigu lacagtii intii masaakiintayd baan aniga qaar sii siiyey oo meeshii ila joogtay dadkii aan isla nooleen marka maasha Allah lagama sheekeyn karo laakiin waa ka soo gudbay oo aniga dhahay markii dambe ka nooli wixii dhaco nasiibkayga weli ma dhiman hadda waa ka noolahay wixii dhaco waa ka noolahay